dhalinyarada Soomaaliyeed oo muddo ku xirnaa dalka Cumaan isla markaana lagu helay falal la xiriira burcadbadeednimo iyo sidoo kale inay sifo sharci darro ku joogeen waddankaasi ayaa cafis ka helay dowladda dalkaasi kadib dadaal ay sameysay safaaradda Soomaaliya ee waddanka Cumaan. Dhalinyaradan ayaa muddo sannadaha oo xabsi ay ku jireen waxay dib ugu soo laabteen dalkooda hooyo iyagoona soo gaaray magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Qaar ka mid ah dhalinyaradan oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyay safaaradda Soomaaliya ee waddanka Cumaan iyo dadkii ka qayb qaatay inay dib xorriyadooda u helaan. Aniga waxaa la yidhaahdaa Saadiq Salaad Kulmiye, waxaan xiraa 12 sano, waxaana ka soo daayay dalka Cumaan. Waxaan awal shay u mahadcelinayaa Rabbilcaalamiin, alxamdulilah Rabbilcaalamiin. Tan labaad waxaan u mahadcelinaynaa safaaradda Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya aad bay noo garab istaagtay oo iyada sabab u ahayd maantay ilaahay ka sokow inaan meesha ka soo baxno. Midda saddexaad waxaan u mahadcelinayaa askarta Puntland, khaasatan askarta dekedda haysata, taliyaha kulligood u mahadcelinaynaa. Yaanu waxa inoo soo dhaweeyeen si muwaadinaan leh dekedda, haddaan soo galay kumaan nadaahin xataa daqiiqad, yacni si fiican inoo soo dhaweeyeen. Yacni waxaan dareenaa inaan waddankayga yacni aad iyo aad inoo soo dhaweeyeen, aad bay noo ixtiraameen, aad bay noo qiimo geliyeen. Tan kale waxaa jira dowladda Soomaaliya waxaan ka dalbaynaa halkaa waxaa ku haray rag 12 nina, 12 nin, 3 nin maxkamad baa u socota. Waxaa jira 9 kale oo maxkamad aysan u socon oo 12 sano 12 sano marahaya. Kuwa 12 marayaan, kuwa 12 sano marahaya. Cid u maqan iyo ceel u qodan midna wajiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaha. Marka waxaan ka dalbaynaa dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya in nimankaas uu istaagaanin oo nimankaas meesha si looga soo saari lahaa walaalaheena meesha ku haray looga soo saaro. Waxaan u mahadcelinaynaa kale shacabka Soomaaliya inta hadda ku jira anagu meesha, dowladda Soomaaliya yacni dowladii hore hadda soo dhaafay shacabka anoo mudaharaadi jiray, aad bay noo magacaysan jireen, laakiin dowladda sawdkay waa gaari jiray, laakiin ma aqaansi wax u dhaceen, yacni nama soo gaarin ay waxqabadkii dowladda nama soo gaarin, yacni waxba iska jira, laakiin shacabka Soomaaliya waa ina garab istaagay. Waxaan kaloo aad marka labaad u mahadcelinayaa ciidamada Puntland, askarta Puntland. Saraaxa yacni waxaan si run ahaana waxaan loo qaabilay si muwaadinnimo leh oo sharaf leh oo tarxiib leh oo wanaagsan baa loo magacaysay, yacni dowlad baa u nimid dowlad. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaan la sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir oo goobta ka hadlay ayaa la dardaarmay dhalinyaradan isagoona ugu baaqay inay mustaqbalkooda ka faa'iidaystaan dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa Jaamac Cali Bicir oo ah runtii muwaadiniinta Soomaalida u qareema, marna nabadoon ugu qoran, marna ganacsado ugu qoran oo la macaamila waddanka uu joogo. Marka waxaan leenahay waxa ka samaysay macno fiican meesha aad joogtid, maadaama lagu aamini karo dadkan aad u qareemi kartid, soona dhoofin kartid ummadda kaleeto oo sidaas oo kale muxtarimka ah oo iyaguna wadamada kaleeto sida ninkaas waddanka u joogo iyaguna u jooga. Waxaan leeyahay war idinkuna kala qayb qaata dadka sidaas oo kale ugu dhiban wadamada aad joogtaan ee Soomaaliyiinta u damqada iyo sidaad ugu gurman lahaydeen ku xisaabtama, isagana waa uga mahadcelinaynaa runtii shaqada uu qabtay. Waxaan leenahay waa shukri calal waajib way ku qaba. Cabdisaaq Cabdalla Faamus, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.